شركان او دوس مراب وغا سعودي وزارتها غناصي دولتا فدرالك سوماليا دولت غوبليده دغل مدوك جوبلان كونفور غلبيد هير شبيله يو غوبل كبنادر ايا ديرادا لوغو ساراي سيدي لو هير غلين لها هانانكا عصريغا هي ديوان غلينتا غناصيادا دالكا كاسي او كا كوبان هير فدرال يي هير دولت غوبليد يادونا لغا سو ساراي ورموتيود كا كوبان قودبا دورا waxana kamid aha qodobadaasi in muddo 3 maalmood gudahooda lagu dhiso gudi ka kooban 9 xubnood kuwaas oo ka kala imaanaya wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedida wasaaradda ganacsiga dowlad federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir sida warbaahinta uu akhriyay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dowlad federaalka Soomaaliya Maxamed Sanay Dalmar iyo xog iswaydaarsiga ku aadan hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya waxa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ku soo gabagabowbay shir muddo 4 maalmood ah oo 12 ilaa 14 bisha Maarso 2023 uga socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedyada galmudug Jubaland Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir muddadii shirkaasi uu socday waxaa xoogga lagu saaray si qoto dheerna loo lafa guray arrimaha hoos ku xusan xoojinta dardargelinta iyo wada shaqaynta wasaaradaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir daadajinta iyo taabgelinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya oo loo yaqaan afka qalaad lagu yaqaan SPRS dib u eegista iyo dhameystirka sharciyada shirkadaha iyo shatiyada mideynta dokumentiyada ganacsiga iyo guud ahaan ablaablaynta qaybaha ganacsiga dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa la isku afgartay qodobada hoos ku xusan Number 1 in la mideeyo dokumentiyada ganacsiga lana qaato hal nooc oo ay bixinayaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir isla markaana dokumentiyadu ahaadaan kuwa ka mideysan nashqadaha iyo xogta ku qoran ayna ku kala duwanaadaan oo kaliya saxiixa iyo astaanta ama loogada wax loo yaqaan Number 2 in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay dib u eegis ku sameeyaan sharciga shirkadaha oo horey loo ansixiyay sanadkii 2019 si loogu daro qaybaha muhiimka u ah hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada dalka Number 3 in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay si wada jir ah u diyaariyaan xeer nidaamiyasha sharciga shirkadaha iyo hanaanka loo marayo diiwaan gelinta ganacsiyada dalka Number 4 in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan dib u eegista iyo horumarinta sharciga shatiyada qaranka oo ay dhawaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka ka soo celisay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobka 5aad in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya ay la wadaagto wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir warbixintii qiimeynta ahayd ee laga diyaariyay diiwaangelinta ganacsiyada kadibna wasaarad kasta ay ku biiriso aragtideeda ku aadan warbixinta qiimeynta si loo gudagalo daadejinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliya waxay isku raaceen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir in la bilaabo daadejinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliya 3 bilood gudahood laguna bilaabo dawlad goboleedka Jubaland qodobka 7aad waxay isku raaceen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir in 3 maalmood gudahood lagu dhiso gudi ka kooban 9 xubnood oo ka kala imaanaya wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir gudigaas oo ay shaqadiisu noqon doonto diyaarinta xeer lagu maamulo xalinta khilaafaadka ku saleysan shirkadaha isku magaca ah ee ka diiwaan gashan maamulada kala duwan ee dalka gudigaas oo qorshe hawleedkiisu soo dhameystirmaya ka hor daadejinta hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliya qodobka 8aad in wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya ay diyaariso ablaablaynta ganacsiga
هب وافقسن جان تسيادة عالميقة اه كونا ساليسان ترسي لمبر ولو يقان افكال قلاد لويرا ده International Classification Scores وحا شركة اللوغة عذر داريا ودنبينتي كمقناشياها والالها دولد قبلتك بونتلان او مرول بدور فرفرعون كعيارة الرماها هرتبينتا اوله دالك لكن اي اصور تقلي ويدي كقيب قلك الشركان دروفة اقارها اوهد صحيحياش الشرق ورمرتيات كان وحا كميدة حلبان جبريل عبد الرشيد حاج عبدي وزير كوزارة جناسية ورشدها حكومة فدرال كسوماليا عبد الوهاب أحمد عثمان وزير كوزارة جناسية ورشدها جوبلان عبد الله عبد محمد وزير كوزارة جناسية ورشدها كونفور قلبت عبد القادر عبد الله ورسمي عبد اللطيف وزير كوزارة جناسية ورشدها قلمدك فيصل أحمد ولي حسن وزير كوزارة جناسية ورشدها هرشبال يوسف عبد علسو أقاسمها سياسة الديمقراطية قبل كبنادر وبلا توفيق عبد الفتاح يوسف بيرد وربعين الشباب بسم رب.